ciidanka howlgallada admis ayaa maanta howlgal waxa ay ka bilaabeen xerada xalane iyo agagaarkeeda sida uu warkani ku faahfaahinayo wariyahayaga cabdicasiis guuleed taliska ciidanka nabad ee alinta admis ee howlgalka soomaaliya ayaa maanta howlgal waxa ay ku sheegeen abni xaqiijiha ka bilaabay gudaha xerada xalane ee magaalada muqdisho agagaarkeeda wasiirkii hore maamulka jubbaland aadan uu xirsi oo ka faalooday siyaasadda soomaaliya ayaa ka hadlay qoraal ka soo baxay admis oo lagu sheegay in howlgalka uu socon doono laga bilaabo 10 bisha ilaa 16 bishan isla markaana inta howlgalka uu socdo la joojin doono wax kasta oo dhaqaaq ah lana xiri doono dhammaan nooc kasta oo ganacsi oo xalana ku dhex yaalla aadan uu xirsi ayaa sheegay intaasi carqalaad ku noqon doonto dhaarinta xildhibaanada 14 bishan lagu dhaarin doono xalane hayo xaqiiqooyinka ku gadaama warqadaas oo dhan laakiin uma eka waraaq xiriir la leh eryadii maxaa layidhaha madeera waraaq xiriir la leh uma eka haddii ay wax xiriir la leedahay waxay xiriir la leedahay weerarkii al-shabaab ay kusoo qaadeen garoonka iyo dhaarinta soo socota xildhibaanada 14 dhaarin ah iyo shaqada socota iyo waxaas oo dhan xir leedahay u baahantay waa ogaan doonaa sida aan sheegay xaqiiqooyinku dhan mahayo laakiin uma badna inay xiriir la leedahay maxaa yeelay midowga afrika yacni muruqooda nooma gelgeli karaan dalkan sharci bay ku joogaan xukuumad baa ka dhisan ra-iisul wasaare leedahay madaxweyne leedahay marka ma noqon karaan ciidan meesha xoog ku haysta ninka ra-iisul wasaare uu ku mutay waa tagaya oo ninkaasi waa baxaya marka dowladda iyaday tahay inay maxaa layidhaha maaratay say u tacaamulayso ay u tacaamusho weliba iyadoo amisom ay joogto ay tahay inay qeyb ka noqoto doorashooyinka sugidda amniga doorashooyinka oo ra-iisul wasaaraha aanu ku qanacsanayn amisom inay tahay xoog dhexdhexaad ah doorasho maba dhici kartaba marka ra-iisul wasaaraha waxa weeye in faham sax ah ay leeyihiin weeye isaga iyo qoladan amisom howlgalka admis faahfaahin kama bixin sababaha keenay howlgalkan hase yeeshee waxa uu ku soo beegmay xilli la qorsheynayay in 14 bishan xerada afisiyoni lagu dhaariyo xildhibaanada labada aqal balse ay ka mid tahay goobaha la xerayo dhinaca kale aqoon-yahanada siyaasiyiinta soomaaliyeed ayaa ka hadlay qoraalka midooda afrika uu ku diiday go-aanka urizaar rooble dalka uga eryay danjira francisco mandere cali maxamed maxamuud guddoomiyaha madasha badbaadada galmudug ayaa sheegay in suurtagal tahay in qoraalka muuse faki maxamed uu yahay mid lagu sharaf dhowrayo madeera balse uu xigi doono iscasilaad ka timaada ergeyga sidoo kalena ku macneeyey mid lagu sagootinayo ergeyga midooda afrika jawaabta ka timid hal mugdi unbay samaynaysaa francesco madeera waa hubaa inuusan waddankan ka shaqaynaynin laakiin waxayba shaki gelinaysaa dee dhexdhexaadnimadii iyo kaalintii kaga aadan midooda afrika inuu kaalinta soomaaliyeed iyo taageerada soomaaliyeed iyo siyaasadda soomaaliya taabagelinteeda ayayba shaki gelinaysaa runtii marka ra-iisul wasaaruhu xaqna waa u leeyahay xuquuqna waa u leeyahay titlena waa u leeyahay francesco madeera waa ku daynaa fallaar mariid ah oo ku dhacday mana kasii shaqayn karo laakiin waxaan aniga ka baqayaa inay dadka soomaaliyeed ay shaki geliso dhexdhexaadnimada midooda afrika runtii taasna ba aniga ka baqayaa taasna dee way iska dhammaan doontaa madaxweyne farmaajo xilligiisa waa dhammaaday musharax waaye wuxuu xaq u leeyahay hadda madaxtooyaduu degan yahay horan loo sheegay marka hal mid unbay ahaan doonto ay ahaan kartaa francesco madeera wuxuu ka shaqaynayay in fawdo cusub lagu abuuro nidaamka ay ku socoto doorashadu si focuska looga leexiyo nidaamka doorashada ee ra-iisul wasaaruhu horseed ka yahay because farmaajo diyaar umaha doorasho arrintan ayaa ku soo aaday xilli uu sii xoogaystay khilaafka u dhexeeya xukuumadda soomaaliya midooda afrika kadib markii ra-iisul wasaare rooble uu soo saaray go-aan dalka soomaaliya looga eryayo wakiilka midooda afrika danjira francisco mandere hase yeeshee midooda afrika ayaa arrintaa ka hor yimida cabdicasiir guuleed sms tv muqdisho